guddiga kahortaga cudurka COVID-19 ee Soomaaliland ayaa xafiis ka furtay magaalada Hargeysa. Hargeysa waxaa warkaasi ka soo diray Khalid Fantastic. Xafiiskani ayaa noqon doona xafiis ay si rasmi ah ugu shaqeyn doonaan guddiga kahortaga heer qaran ee xanuunka dunida sida weyn ugu sii faafaya ee coronavirus. Xafiiskani guddidaasi ugu deeqay wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland. Hase yeeshee xafiiskaasina waxaa xadhigga ka jaray wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Umar Cali Cabdullaahi. Sida ay guddidaasi sheegtayna waxaa xafiiskani fadhiisan doona xogayaha guud ee fulinta ee guddida heer qaran ee u diyaar garowga iyo kahortaga xanuunka COVID-19 mudane Xuseen Aadan Ciqadeer, oo ay dhowaan guddidaasi u magacowday inuu noqdo xogayaha guud ee guddidaasi kahortaga xanuunka coronavirus. ugu horreyntiina munaasibadda kulankani lagu daafurayay xafiiskani waxaa halkaasi hadal kooban ka jeediyey wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland Maxamed Muuse Diriya, oo isagu ku dheeraaday ahmiyadda uu xafiiskani u yeelan doono guddidaasi. Waxaanu yidhi waynu la soconaa adduunku maanta halku marayo, ummadda Islaamka iyo dowaynaha kaleba ilaaha kor qaada xanuunka waayo halkii uu soo galo waa kasii gubayaa oo joogi maayo oo meel ku egaan maayo. Waxaa looga baahan yahay hadalka dheereyn maayo oo kulley anugu waxa soo dhoweynayaa guddida xogeynta guud xubnaha muxuu ahaa guddida heer qaran ee xanuunka loo xilsaaray la shaqayn doonaa oo halkan xafiis ka dhigatay ayaan leeyahay soo dhowaada. Intaa waxay raacda ummadda reer Soomaaliland meel kastoo ay joogaanba iyo cid kastoo ay maqlaysa, waxaan leeyahay oo aan doonayaa inaan fariinta nagu diro sidii Sheekh Khaliifa yidhi inay qaataan waanada iyo talada iyo soo jeedinaha muxuu ahaa idiin soo gudbinayaan guddida heer qaran ee ay ku tilmaamayaan khatarta iyo khatartu leeyahay iyo sidii looga hortegi lahaa fariimahayna qaataan. Misna dhankooda iyana waxaa halkaasi hadalka iska daba maray guddida heer qaran ee kahortaga xanuunka coronavirus oo ugu horreeya wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Dr. Cumar Cali Cabdullaahi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland Saliban Yuusuf Cali Koore, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda diinta iyo qaafta Soomaaliland Sheekh Khaliil Cabdullaahi Axmed. Dhammaantoodna waxay ku dheeraadeen doorka ay guddidani ka qaadan doonto kahortaga xanuunkaasi, iyo sidoo kale xafiiskani ahmiyadda uu yeelan doono inay guddidani ku shaqayn doonto. Waxaan yidhaahdeen run ahaantii waxaa sharaf noo ah maanta inaynu daah furno xafiiska sekretariyaadka ee la shaqayn doona guddida sad la socotaanba guddidu waa guddi loogu talagalay inay wax ka qabato oo la tacaasho oo agab iyo arrin iyo farsamaba laysla doonto si xanuunkan adduunka aafeeyey halka uu taagan yahay loogu hayn lahaa muxuu ahaa shacabkeena aan ugu yaalin lahayn. Kolley hadalkii ugu horreeyey saddex qodob baa ugu muhiimsan. Waa qodobka koowaad, waxa aasaaska ah ee xanuunka lagula dagaalamaya waa wacyigelinta oo aynu farsamo walbo aynu leenahay aynu isticmaalo. Hadda waxaan ka socdaa oon soo daah furnay xaruntii soo wicidda ee wasaaradda caafimaadka aanu ka dhex sameynay oo lambarka 988 la wici karo. Muddo ayuu ciladaysanaa, waanu ognahay cilad farsamo ahayd, laakiin waxaa isla ka kaashaday shirkaddii Telesom iyo Shaqadoon. Waxaana imiga hadda minitka haddaad garaacdaan heegana sagaal muxuu ahaa howlwadeen oo qof walba uu la yeelo telefoon line telefoon oo markaad garaacdo 988 laga qabanayo. Marka laga reebo ummaddeenna reer Soomaaliland ama dadka af Soomaaliga ku hadla, innagu ma khalkhalsanin dareenkaasi, innaguma jiro. Sidaasaa horta loo abuuray xafiiskan inuu noqdo guddiga heer qaran halka ay howlaha ka maamulayso. Waxaa xafiiskan maamuli doona oo madax ka ah Dayr ninka halkaa fadhiya oo xilal horena qaranka usoo qabtay afhayeen madaxtooyada ka ahaa, wasiir hore ahaa, iyo howlwadeenada halkan fadhiya oo ka socda wasaaradaha warfaafinta, arrimaha gudaha, caafimaadka, waxbarashada, iyo diinta iyo awqaafta.
qaarkoodna waa laga yaabaa iminka inay maqan yihiin, hadhowna xafiiskeenu tegi doonaa. Reer Soomaaliland waxaan leenahay nala shaqeeya oo ka shaqeeya naftiinna, oo taayada ka shaqeeya, oo tiinna ka shaqeeya, oo tacaruurtiinna ka shaqeeya, oo qof kastaa oo cilladayna ka mid ah isku dayo in uu qaato ama wiirta ka soo baxaya dhakhaatiirta. Waxaan halkan tacsi u marinayaa dhammaan dadyowga reer Soomaaliland ee ku dhintay xanuunkan ee u badan qurbaha. Marka waxaa inala farayaa inaan marwalba gacantii nadiif ahaato oo aynu dhaqno oo aynu biyo saabuun, haddii la waayo biyo caadiya aad iyo aad, inkastoo shaqada dhakhaatiirta ay tahay, halka waan ku khaldamahay. Iyaga ayaa dee u aqoon leh oo siina fareen ayay la yeelayaa si aan u badbaadno. Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Television, Somali Cable, Hargeysa.